waxa si rasmi ah loo soo saaray iskuudka wareega gruubyada tartanka UEFA Champions League xil ciyaareedka 2018-2019 kaas oo ka qayb galayaan kooxaha waaweyn ee Yurub una dagaalami doonaan sanadkan iyadoona sidii ay ugu guuleysan lahaayeen kooxaha badan ee u tartami doonaan tartankan ayaa haatan waxa ka soo baxay kulamo xiiso badan qaarkoodna waxa lagu tilmaamay gruubyada dhimashada hadaba waxa la isku aaday isla markaana gruubka ee ku soo baxay kooxaha Atletico Madrid, Borussia Dortmund, Monaco iyo waliba kooxda Club Braga. Gruubka B waxaa qaatay Barcelona, Tottenham, PSV Eindhoven iyo Inter Milan. Sidoo kale gruubkaasi ma aha mid sahlan waadaama ay ku wada jiraan Barcelona, Tottenham iyo waliba Inter Milan. Paris Saint-Germain, Napoli, Liverpool iyo waliba kooxda Red Star ayaa sidoo kale gruubka C ku soo baxay halka D ay ku soo baxeen Lokomotiv Moscow, Porto, Schalke iyo waliba Galatasaray ayaa sidoo kale gruubka D ku soo baxay halka gruubka E iyaguna ay ku soo baxeen Bayern München, Benfica, Ajax iyo waliba AEK Athens. Gruubka F waxaa ku soo baxay isla markaana isku aaday kooxaha Manchester City, Shakhtar Donetsk, Lyon iyo waliba Hoffenheim halka gruubka G ay ku soo baxeen Real Madrid, Roma, CSK, Moscow iyo waliba kooxda Pilsen halka H ama gruubka ugu dambeeya uu yahayna ku soo baxeen kooxaha Juventus, Manchester United, Valencia iyo waliba Young Boys. Sidoo kale maahan gruubkan mid sahlan sababtoo ah Valencia waa koox weyn, Manchester United iyo waliba Juventusna marna ma yeeli doonaan in gruubka ay ka haraan. Hadaba insha Allah wixii falanqeyna barnaamijyada dambe ee dunida ciyaaraha Tube ayaad kala socon doontaan.